song da no buge haliye yena haliye yena bil kamila ayu aw buge suni wa haliya diad rabbana la salaama alayhi wa rahmatullahi wa barakatuh wa haliya aw haliya ya amika dalyarta e buge qore ya inti u tariye e gacanta ka siisay wa ha ogahay مشتاق عينه في سوالا تطبرا بدا او تهديره تهديره ايام ما هي او ما حصل مرحوم محمد الى يجب تاريخه الموضوع وانا تطبرا ما يصور صار لي او حلق ميالا او صوماليا لا يمكن حتى الصومالي ما يفرش بلنك ليه oo taariikhdu lehad ee suusho dalagtii iyo makaan ee qoon baa jira laakiin waxay tahay noo bilaabisa inay dalagtii noo taariikhdeen iyo dadkeedii soo halgamay dadkii soo gaantay qaaday macallimiintii dadkii hoos bilaabay aasaaska tacliinta waxaa soo yeeshay qorraba loo baahan yahay ilaahay waxa xalisteen maxamed waxaan filayaa taariikhda dadka iminka qoray iyo inankii loola ka sheekeynayay qodhbaa ka maqnaaya maxamed wuxuu ka bilaabay macallimada boora uu ka bilaabay 1965 anu markaa waxaan ku jiray iskuulka dhexaan ku jiray maxamed halkaasaanu iskuul baranay oo ahaa nin bashaasha oo فرحان سنة ولي كيو حضرية ابن أب جرين وحرق المدن ودير سيبوها أنا فاني سواج روها محمد إله محريسة وحا مخود التنك عنت محمد سياد بحري أمو الشبال المسلم يسو يوه تطبوها تطبوها أيها هاي المجاهد إلهي تطبوها هو محريسيرين مركا وحا روكا وردد الله وكا aynu ka qabayno oo dalkeena aynu ka dhigno dal shaqaynaya oo cadaalad ku dhisan oo ummadiisa u adeega taasi ugu yihiinnaa xaqadeen nahay maxamed oo u yihiin halkaysi ma toostay buu yahay halkaysi ma toostay siisii waxa ka mid ahaa kuwa magu SSDF ah halkaysi maanta way toostay oo waa tan xashiishka iska qaatay iska guurtay waa tan xashiishka waxaan jiraa insha allah taala inuu dadkuna toosi doono marka aynu shimidoonkana insha allah u doonno ayuu dadka intisagana toosi doontaa insha allah taala shimidoonkana aanu suuba haysanay waxa weeye waa badbaado qaran waa badbaado qaran dhammaanma muuse iyo kaahin iyo kubad ulimaad hidin dadkaa weynu dadku hasu maanta waxaan arkayay burmo xitaa ciidamadii ka qayb galeen inay magaalada nadiifiyaan dadku ma xumee dadka hurgaan u baahan yahay haddayna aragno hurgaas ummaddu hadday hurgaanayso dhirta way iska guri doontaa qashinka way iska qaban doontaa ciidamadu way taageeri doontaa iyagu way istaageeri doonaan haddii kale aan hogaan dhibaato ka xumi ma jirto laa kofliyoshi hogaan la-aan wax ka xumi ma jira adduunka ilaah cadow ka xumi ma jirto hadday kabaasiti anagoo weli liidershib unoqon waayo waxaan jeclaa insha allahu tacaala inay ku dayan doonaan meeyatada kalena ku dayanaa deegaanka
وتكون نقدون قبيلنا وين قعسي نواري وين قعسينا وين قعمايس نفسنا وصوتاً صوتاً صنعين وهكا أفرين آيانين وين بيعين بحين وين عظمات بحين وين تعليم بحين وين ليل بحين وبيسي ومدرب على النووي وراء ايال مات يقول لكم محيطة وين انت ومكرم بحساوي وراء عليه وراء ايال استعرايا قبيالة استدعايا ساو صور ساعتين برقة اليوم موجود يا هل كان كم يستعدالي هل كان كم يسوالك هل كان كم يسوالك يا وبهزتي تلمو قلبه على بيئة المصرانية لا يمكن السيوع ولا يمكن محمد الله يقول لك من هنالك تيك تقول لك من هنالك ومن نوري ما هديه ملتي سمعته يعني فيه ملتي ومن نوري هاي ان شاء الله تعالى ولمحمد ما يمكن وما ان شاء الله تعالى والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. أروح على الباب كي